بسم الله الرحمن الرحيم. مدح ويني وكسود وينينا الحمد لله رب العالمين. دلكي هذا نوغسو نوقتي نبات قليو دلكي يور نبات قبا وحيابا إسكار العادة وإسكار قيريدو وحق ويه وحاون آن عقنا وسيركي وسير الدوله مدحتو يدا وشالي إن الله هنا رجعون آن صو آسني وحنون سنة يوم مدوب حنون سنة يهدو بس يسجل انتي دلك انتي سكروان نبات قاد بانو محايتي وقوم هاد علينا إلهي قادوا نبات قبا إيو دلك ونبات قبا إنو نوسو كا عليي وح مشكلة دو كلمة جران وكوسو دو وينا كوسو دو مدحوين مدحوين كوحيان كا قدوميها بارلمان كا كوحيان كا كوادي اللبات حلي بان نضا قولها وزير رضا ما يركا مقالة قروة أخيارتك لها هل كتب الدمانتين واني قمها العلنا يا رنتي ان قرية نقشة دان ايو سودوين تان ديران اديسا ميسان محان مركا قوة الرئيسة وتعسيينينا دمان اسو تعسيينينا انقا سيقار اهلا دي وزير دوله مدحتو يدا إلهي نحريس جن هاسي كوغيري ودا الشالي مقالة دا قروة كنتي وا تعسي تيران يلا هيد وفجأة وحان سيلاه سبحانه وتعالى وقبر ينا إنو ميزان كحسنات جنة فردو سقيو أننا صبر إيمان ونقسي بعد يسنا ونفدنين ورنتي جيري داسو دولة دونسيون أكسن يقرب يستأك تأس كيسي هلا دي سي عرورتي سي ملك استي جوجانا يا ونقوة التعسين إن مرلبات إن شاء الله تعالى طبعا إن أنت عن مغنا مددي كوم نايت وحاجة ده شيء كدعي دجان هذا بنتلان شغا غوين يرير أو مرمر إسكدعاء أو قبل كسول دضوا أهل ولا لا أو حرقو في دحمرتي وحن رجينا يا أيضا نسيدي madaxweynuhuna baaq uga soo saaray dadka wax garadka iyo gacanta ugu hayaan Puntland waxaan rajaynayaa iyadana Ilaahay idinkiisin intii dhacday aysan wax dambe ku darsoomin inuu noqoto wax la soo afqabto duruufahaas dhacdhacaya waxaan rabaa haddii Ilaahay raxmad iyo barwaaqada keeno dadka khaasatan miyiga jooga waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahay ku xamdi naqaan xilliyada barwaaqada waxaa soo noqnoqda dagaalada iyo aanooyinka marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay wacyigoodu kor u kaco isbeddel arrinta ku saabsan u yimaado tan labaad waxaan jeclahay inaan dadka reer Puntland oo muddadii u dambeysay iyo Soomaaliyaba dareemayay in xanuunka COVID-19 uu sii yaraanayo cabsiiba jirta ee la leeyahay inuu soo rogaal celiya dhici karta marka inuusan cidla naga helin maadaama hadda lala qabsado la bartay lana noolaan karo iyada oonan shoog badan la qaadin laakiin intii taxadarka ahayd inaan la ilaawin oo la isdhigan waan rajaynaynaa ilaa si dhaba loo iclaamiyo inuu bahalkaasi tagay in dhaqankii laga bartay oo ahaa in salaanta la yareeyo in la kala fogaado neefta la ilaaliyo intii la kari karo mar walba in aad loo sameeyo aysan waa aragtay uusan nagu soo dhuuman mar labaad arrintaas waxaan rajaynayaa iyadana wasaaradihii iyo hay-adihii hawshaas waday inay foojignaantii hore ay wadaan oo ilaa adduunku ka dhagleer gareynayo bahalkaasi u dhawaad haddana
maadaama diyaaradii furmeen isku socodkii uu samaysmay waxaa dhici karta si sahlan haddana inuu meel uga soo dustuso iyadana insha allah waxaan rajaynayaa in taxadarkeeda laga muujiyo dabcan waxaan ka imid jabuuti oo muddo dhowr casho aniga iyo wafdi wasiira ah aan joognay iyo akhyaar kale waxaan jeclahay maanta inaan halka uga faa'iidaysto fursadaas inaan madaxweyne ismaaciil cumar geelle golihiisa xukuumadda iyo dhammaan shacabka reer jabuuti aan uga mahadceliyo sidii diiranayd ehelnimada iyo walaalnimada lahayd inoo soo dhaweeyeen muddadii aan joognana shaqooyinkii aan ka lahayn jabuuti ay si habsami leh ay noogu soo wada dhammaadeen laga bilaabo kulamadii madaxweynaha kuwii wasiirada iyo kuwii markaas meelihii ku habboonaa in aan muddada aan joogno aan soo booqonana si habsamina aan soo booqonno dabcan jabuuti waa dad walaala heela taariikh iyo dhalasho iyo ehelnimo isku kaahi xiraysa wax badan oo soo jireenan ay ka dhexeeyeen jabuuti iyo soomaaliya weliba puntland oo xuduud badeed la leh xiriir ganacsina la leh waxaan kulankeennu saldhigiisu ahaa in xaaladda dalkana iska waraysanno waxaa labada dal guud ahaan soomaaliya iyo jabuuti iswadaarsan karaan gaar ahaana puntland oo ay iswadaarsan karaan dhinaca horumarka ah iyo xiriirka ganacsina aan sii xoojinno khibradaha iyo horumarada ay gaareen aan soo arimo runtii kulan aad wuxuu ahaa wanaagsan oo aan rajaynayno mirihiisa in la arki doono waqtiyada soo socda haddii ilaahay dabcan sida lala socdo cid walba ay dareemayso dalka soomaaliya wuxuu galay marxalad kala guur waxaa socda maraaxishii muddo xileedkii dowladda federaalka uu gebagaba yahay oo aan rajaynayno in doorashooyin ay dhacaan runtiina la wada sugayo dabcan sidaad ogtihiin doorashooyinkaas waxaan rajaynaynaa inay sida ugu habboon ay ku dhacaan xaaladaha ka soo cusboonaaday siyaasadda soomaaliya isbedelada ku dhacay shirkii duusamareeb 2 ka dambeeyey ee dalku galay dabcan xukuumaddii hawsha waday fulintina looga fadhiyay waa iyadii meesha ka baxday runtii hadday taas baxday waxaan sugayn anagu in xukuumad kale iyo ra-iisul wasaare kaleoo bedelo hawsha sii wada inay meesha soo baxdo waxaa muuqanaysa inaan weli dhinacaas la aadin dhinacyo kalena la aadin runtii arintaas puntland weli waa ay tashi bay ka fiirsanaysaa wayna ka tashanaysaa waxaa kale oo muhiim ah khudbadii madaxweynaha shale uu akhriyey uu ku bayaaniyey hadallo badan iyadana waxay u baahan tahay in si taxadar loo eego dabcan annagu waxaan aaminsanayn in marxaladii hay-adaha sharciga ah ay gabaabsi yihiin waddadii saxda ahayd oo sharciga ahaydna la gaari waayey qof iyo cod puntland ma diidana qof soomaaliyana ma diidi kara maxaa ila dastuurka ku qoranta laakiin waxaa qof walba qiraayey muddada xileedka harsan iyo baahida loo qabo in qof iyo cod la gaaro inay adag tahay taana waxaa caddeeyey guddoomiyihii doorashooyinka oo si cad u sheegtay inaysan muddada xilka harsan aysan ku qaban karin haddii waddada sharcigu ay xiranto waxaa dabiici ah oo ilaa iyo soo jireen ah ilaa iyo 2000 in waddo siyaasi la aado xal siyaasi la aado si dalku uu hore ugu socdo puntland 22 sano ay jirtay 98-dii jaartarkii ugu horreeyay waxaa lagu dhigay in qof iyo cod uu noqdo baarlamaanka soo socda ee geli doona mar walba oo la gaaro muddo xileedka inuu gabaabsi yahay la arko inaan diyaargarow lahayn waxaa la aadaa xal siyaasiya dalkana hore u socdaa dhibaatana ma dhacdo ilaa hadda laga soo gaalay oo salay halka lagu daafuray oo shahaadooyinkii la siiyey 10 urur ay ka soo gudubtay oo aan rajaynayno in muddo xileedka soo socda dalka uu galo doorasho qof iyo cod ah isagoo waqti ku filan haysta wixii loo baahnaa oo sharci ah ama brosijar ahaan oo dhan qaybna hadda uu haysto qaybta kalena muddo lagu qaban karo ay harsan tahay sideedaba xalka sharciga ah markuu uu adkaado ayaa xal siyaasi yimaadaa
shirka ka qabsoomaya dhulsama reeb sida khudbada madaxweynaha ka muuqatay waxaa muuqanaysa taladii dalka inay baarlamaanka u taalo baarlamaanka laga sugaayo isaga oo go'aanka gaari doono puntland markii xal siyaasiya dhaba u jiro diyaar bay u tahay inay xalka siyaasiga qaybteeda ka qaato hadduu xal sharciga jirana sharciga ayay hogaansantimi doontaa diilaan haddii ay aragto wax sharciga khilaafsan ama ay aragto in sharciga la baal marayana qoraahdeeda ku habboon ayay odhanaysaa waqtiga ku habboon aada baa u mahadsantihiin intaasna waxaan rabaa inaan ka idhaahdo marxaladda ee siyaasiga hadda la marayo maalmaha soo socdana insha allah wixii soo kordho waa iska warqabi doona aada baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum